dani yarda ku dhaqan magaalada buray ee xarunta gobolka Togdheer ayaa taageero u muujiyay musharaxa golaha wakiilada Xabiib Xasan oo ka tartamaya magaalada Caynabe ee gobolka Saraar. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Burco, waxaana halkaasii dhalinyaradii ku kasoo qayb gashay. Xafladani dhammaantood ay sheegeen inay la garab taagan yihiin taageero musharaxa Xabiib Xasan oo ka tartamaya gobolka Saraar. waynu ka dhalagsanay wuxuu yahay oo dadkii dalkan abaalka ku lahaa ah oo mujaahid dhalay kulli. Waxaan maanta halkan isugu wada nimid dhammaanteen oo intan oo dhan oo dhalinyaraas u keentay waa musharaxnimada walaalkeen Xabiib, sidii aynu maxaan kunahay dhiihi gelin lahayn, sidii aynu ugu noqon lahayn garab iyo gaashaanba. Gobolka Saraar say u naqaano waa gobollada dhowaan gobollada la siiyey, laakiin ah deegaamadii Soomaaliland ugu waaweynaa ee degmooyinka ahaa jiray. Dadkuna dee Soomaaliland waxaa ku caanaa oo aad u yaqaanaa ceelka Caynaba. Sida ceelka Caynaba lagu reeyay Soomaaliyadu ugu reesay waqtigii abaaraha lagaga bixi jiray, yaa insha allahu tacaala Xabiib Ciga Xasan xildhibaan nabadiisa ugaga bixi doona abaara badan dalka jira ka jira sharcadiinta dalka. Waxaan ambalyeynayaa, waan bogaadinayaa, waan taageerayaa, isla markaasina aan si weyn weyn usii bogaadinaya hanka uu la yimid musharax Xabiib oo maanta u taagan golaha baarlamaanka ka tartamaya gobolka Saraar. Qurux badan oo wanaagsan dhalinyarada guud waxay ka maalin muhiimka qaawan in deenuba aynu ku hameynaa in kasta oo dhalinyarada halkaa fadhiya maanta ku hameynaya mustaqbalkiisa dambe inuu dee soo sharaxo. Gabadhii waxaa halkaas ka hadlay musharax Xabiib Xasan oo mahadnaqay dhalinyaradii taageerada u muujisay. Anigu waxaan u taaganahay inaan dadka iyo dalkan u shaqeeyo, ayaan isu soo taagay uma soo istaagin inaan ka shaqeysto dalkan. Waxaan ka sharaxanahay gobolka Togdheer, gobolka Saraar oo hoos taga gobolka Sool. Dalku maanta xaaladda uu marayo dhammaanteen waan ka wada soconahay. Dalka marka aad eegto boqolkiiba 70 waa dhalinyaro. Dhalinyarada hadda boqolkiiba marka la eego 89% waa shaqo la'aan. Boqolkii dhalinyarada waa 2 ayaa ka shaqeeya percentage marka celcelis ahaan loo eego. Insha Allah bidnillaahi kariim waxaan ku dadaali doonaa sidaa hankayda u soo iyo himiladayda aan ku sheegay in dhalinyaradu sida macalin market telefishinka caalamiga ee bisha TV magaalada Burco.